sida ay weyn loogu tago daawinta dabiiciga ah ee biyo kulule oo ka tirsan gobolka saaxil ayaa bariyahan dambe dhaqdhaqaaqeedu si weyn kor ugu kacay waxaana magaalada Berbere laga dareemayay gaadi tiro badan oo sida dad xanuunsanaya oo ku sii jeeda goobtaasi biyo kulule waxaana la keenay dad aad u tiro badan oo intooda badani muddo weygaga dega goobtaasi iyagoo halkaasii ka raadiya caafimaad iyagoo isugu jira dadka goobtaasi la keenay rag iyo dumar ay xanuuno kala duwan asiibeen oo laga keenay gobolada Soomaaliland iyo wadamada jaarka ah ee ay ka mid yihiin maamul goboleedka Soomaaliya Puntland iyo wadanka Soomaaliya sidoo kale waxa iyagana goobtaasi caafimaad ahaan loo keenay dad xanuunsanaya oo laga keenay wadamada dibadda ee Yurub iyo Mareykanka oo caafimaadkooda wadamadaasi lagu garan waayay waxana la sheegayaa in intooda badani dadka halkaasii biyo kulule yimaada ay caafimaad ka helaan biyahaasi kuleelkoodu yahay dhexdhexaadka oo dadka la dhexgeliyo kadibna laga saaro lana dado sida ay ugu warameen TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo goobtaasi booqday maanta qaar ka mid ah dadka goobtaasi aanu kula kulanay ee wada dadka xanuunsanaya ee caafimaad ahaanta loo keenay biyo kulule iyadoo dadka goobtaasi la keenay xanuunada ugu badan ee ay daaweyntiisa raadinayaan ay yihiin curuq xanuunka neerfaha rheumatismka faalijka iyo kolbacaaryada ama rutubada dadka feeraha ka gasha hadaba wareysiyadii aan maanta goobtaasi kula yeelanay qaar ka mid ah dadka buka iyo kuwa taakulaynta ula socdaba waa kuwan iyaga oo ka hadlaya goobta biyo kulule waxaanay u yimaadeen iyo sida ay biyahan kulul caafimaadka looga helayo magacaygu waxa la yahay Aadan Cabdi Haaruun waxaan ka imaanay magaalada Berbere ee Kariimka waxaan u imid xanuun baa hayay gobaaraya ay ku jirtay moogti markaas saas darteed baan u imid halkan aad iyo aad maas u gartaa caafimaadka aad dib kugu aanyahay dadkana waxay ka imaadeen gobollada Soomaaliland iyo Soomaaliya dhammaanba goob xitaa waxaa laga yimaadaa Yurubta iyo Ameerika xitaa dad ka Soomaali ka yimaadaa waa u yimaadaa qof kasta oo yimaadaana isagoo leh aad baan ugu caafimaaday ayuu ka tagaa waxaa jiray dad waalan xitaa shirar oo inta la keenay iyagoo miirsaday la kaxeeyey waxa kale jiray oo hadda darada ka tagay in nin reer Boorima ahaa oo bareele lagu siday kabacdigiina halkan daraad sa gaarigiisa ka kaxaystay biyahana caafimaadka dee ilaahay baa soo dhexmarinayo say ugu dawoobayaan iyahan baa garan lakin waa biyaha kulul qof marka uu galo waxa weeyaan waa laga soo saarayaa waa la dedayaa dhidid baa ka horeeya haddana waa lagu celinayaa waa la dedayaa haddana dhidid kala ka imanaya markasta xad baa lagu celinayaa markaa loo celin maayo galabtiina saddex goor subaxiina saddex goor baa la gelinaya dabeeto xaweeyaan dee waa biyaha ilahay meesha dhigay ilahay un dadka ku duwaynayo waxaase dhibaatada imika taallaa waxay tahay dadkii marka hore meesha dhul waaweyn ma le ersadaan waa talabaada dumarkii iyo raggii ilahay laa meelad buu kala sameeyey laakiin waxba wax uma dhexeeya sitaaradii oo dadkii waa dadkaa dee wada mkara saada waa dalasan ee qaar ay jilasnayn ee qaar sidee maradkooda lastahay markaas waxaan ka codsan lahaa horta maamulka Berbere iyo maarayaha magaalada Berbere ee bara saabka iyo maayirka ayaan waxaan ku codsanaynaa inay u kala sameeyaan sitaarad halkaa loo kala xiro biyuna hoosta maraan dhagaxna u kala xiro si ay u kala qarsamaan ragga iyo dumarka ilaahay baa markii u kala soo caayay qaybna u sameeyay meel inna ragga u sameeyay meel biyaha xagga sare ragga kala xagga hoosana dumarka ka kala laakiin waxba ma dhexeeyaan imika waxaan san waa biyo kulule dadku maalintii saddex jeerba maalintii la galaa biyuhuna aad bay u kulul yihiin dadku caafimaad bay ka maamulka gobolka saaxil iyo maamulkeeda waxaan ku codsanaynaa in halkaa loo kala xiro dumarka iyo ragga waad aragtaa dee dumarkuna waa kuwan raggana waa kuwan sidaasna maamulka ku codsanaynaa sidaa dumarka kuwa halkaa fadhiya way isu muuqdaan markaa waxaanu leenahay gacantiilayaasha ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland inaan saaxil inay u kala xidhaan deyn kaawad yaroo dumarka iyo ragga kala qariyo intaa caafimaad ku shaqaysan goobtan biyo kulule oo ka mid ah deegaanka biyo guure oo magaalada Berbere kaga beegan dhinaca bari una jirta masaafo lagu qiyaasay 18 kilomitir ayaa ah goob ilaahay biyo durdura ku manaystay oo aan kala go' lahayn gu iyo jiilaal toona waxaana goobtaasi ku yaala beero
lagu beero khudaarta noocyadeeda kala duwan waxa sibriyahan dambe goobtaasi laga helay goob ay dadyowga xanuunada kala duwan qaba aad ugu reeyeen walow aanay jirin cid si cilmiyan ah ugu qorto qofka xanuunsanaya sidii uu biyahaasi u isticmaali lahaa ama u geli lahaa haddana la sheegayaa in ilaahay dadkaasi intooda badan caafimaad ka siiyo biyahaasi kulul maxamed cabdillaahi soo fariiste deegaanka biyo kulule carugta gobolka saaxil ee magaalada berber